magacaygu waa faadumo cabduqaadir waxaan caawa idiin sidnaa ogeysiis muhiim ah waan ogeysiinaynaa dhammaan tartamayaasha degmooyinka gobolka banaadir iyo gobollada dalka in tartan aqooneedka shabakada warbaahinta shabeelle ee soo gelaya 10 habeennimo ama 4 saac habeennimo in laga soo hormarsiiyo saacad oo laga dhigay 9 habeennimo ama 3 saac oo habeennimo haddaba tartanka waxaad kala socon kartaan shabeelle radio fm 100.5 megahertz ama tv-ga shabeelle halka sida kale ee tooska aad inooga daawan kartaan ee dhanka baraha bulshada sida facebook-ga ee shabeelle tv hooyada warbaahinta dalka shabeelle media network. Shopping, I